أبوكر عربي ليه وقدم يها قرب كدل يرد حزب الحاكم ككلمية قبل كان التولير وحانا ما انتو رئيس خاصة ونكولي يشي مقالد برعان وحكا ويديي حالة داباري دي مدوين كي قدم بيكا تاقنيت قدها الدالكا غارهان قبل دا باريغا سومالي لان وحانا ويري أبوكر الخالد ومحسن تهي رنتي عبار تاسيدي عبار ولي بعادو عادك ونولال عادك بار رنتي دتكي نسوه وچهدي قبل دا باريغان ولي بعوليس كي داكوب بادن nimmak dewaadu tahay xoola bal lama hadalayo xoolaha intii badnayd way baxeen dadkii ba runtii khatar ku jira waxyaaba ugu daranay dadkii imka mushkiladu ka haysta kamida biyaraan waxa kamida cuntalaan waxa kamida allahumma salli ala muhammad caafimaadkii runtii aad imka maqleysay shubana iyo meelo ay ka dilaaceen marka walaal runtii xaaladda abaarta ee gobolada bariga aad bay u darantahay ilaahay bin subhanahu ta'ala rajeynina in uu inaga soo furto waad maqleysay ayaamii hudambi waxa soo yeeriyay dhawaaqyo muujinaya in abaarahi dad u dhinteen waxaad maqleysay in la sheegayay dad isu dildilay xaaladda adag ee runtiisa wajahday waxaan ognahay ka warqabnaa dad badan oo reer Soomaaliland gobolada bariga ku nool inay la ildiray yihiin oo la nool yihiin durufta adag ee abaaraha waqtiga jirta marka runtii aad iyo aad ba arrinkaas aan u taagan yahay xaalad adag oo jirta runtii waxa jira dadaal fiican oo amaan mudan oo runtii muuqda oo arinta abaaraha lagu la tacaalayo haday ahaato xagga dawladda ay ahaato haday ahaato xagga gudida abaaraha haday ahaato gudida abaaraha heer qaran haday ahaato hay'adaha samafalka gudaha ka shaqeeya haday noqoto bulshada reer Soomaaliland Abuukar Carabi Leeyi gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisb al-xakiimka kulmiye gobolka Togdheer ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay qorshayaasha lagu taakuleyn karo dadkan ee abaartu saameysay iyo sidoo kale doorka uu xisbigoodu ka qayb qaatay taakuleynta dadkan waxyaabaha hadayna la gudboonay u baahan in aynu sameyno waxa kamida in gurmadka halka laga sii wado in qof waliba marxaladii hore way iska bedeshay markii hore waxyaabaha dheeraadka baa lagu bixinay abaaraha imi qof waliba aasaasiyadkii bay timi qofka saddexda waqti haysta saddexdiisa waqti qayb kamida inuu ugu talagalay inuu gurmadka abaaraha runtii ka qayb qaato arintaa waan soo jeedin lahayn in bulshadu isku tashato in wixii aynu hayno aynu isu geyno gaar ahaan waxaan soo jeedin lahaa meelaha bulshadu ku kulanto in laga sameeyo gudiye qaadaan ururreen oo dhaqaale ururneed haday noqoto meelaha bulshadu ku kulanto waxaa kamida masaajidadii waxaa kamida suuqyada waxaa kamida dugsiyada waxaa kamida jaamacadaha waxaa kamida goobaha shaqada iyo ganacsiyada waaweyn ka jiraan meelahaas oo kale in gudiye dhaqaale ururin laga sameeyo oo runtii gudida arintaa hoos loo daadejiyo oo qof walba jeebkiisa wixii ku jira wax laga soo saaro haddaanu xisbiga kulmiyo runtii anaga aad baan uga qayb qaadanay ilaa iyo imkanada waan ku hawlan in ka qayb qaadano xisbigu sidaad ogtahay wuxuu ka qayb qaatay gobolkeena Togdheer imika June 4 kulan doorar buu gudoomiyuhu ugu deeqay 300 booyadood mar buu keenay gobolka Soolo kala 4 kulan doorar buu ugu deeqay gobolkan Saraaro kan 20 kulan doorar baxisba kulmiyuhu ugu deeqay gudida heer qaran garabka dhalinyarada si gaar ah u qaadaan ugu wareejiyay garabka haweenkuna si gaar ah ugu wareejiyay dhar baa jira dhalinyarada xisbiga kulmiya ay ugu daaqdayo dhar aad u fara badan haa abaarta loogu talagalay dadka dhaxanta in laga gashado marka xisbiga runtii aad buu uga qayb qaatay ilaa iyo imkana uu ku hawlan yahay waxay ahayd 17kii bishani kadib markii dhalinyaro kala duwan oo kooxo kooxo waa baabulan oo ku nool gudaha magaalada Burcay dhexmartay rabshadii waxana wax ka weydiiyay gudoomiyaha arintaas isagoona baaq dheer u soo jeediyay dhalinyarada gobolka Togdheer dhalinyaradii gobolka Togdheer arintaas dhacdo fool xun bay ahayd dadkii runtii aad bay uga fajicisay arin runtii laga naxabay ahayd arin nabadgelyada iyo xasiloonida iyo amniga gobolkeena iyo guud ahaan qaranka wax yeel karabay ahayd dhalinyaradeena runtii waxaan u dardaarmaynaa arintaas waa inagu ceeb gobol ahaan waliba arrimaha la inagu aqoonay in arrinkan la masaxo oo la tirtiro dhalinyarada waxaan u dardaarmaynaa in la ilaaliyo walaaltinimada isku duubnida isku xidhnaanta kalgacalka iyo wanaagga dhalinyarada dhexda wixii abuuraya waxa inagu ceeba marka waxaan u dardaarmaynaa dhalinyarada gobolkeena arintaa in wixii dhacay dhece wixii dambe inaanay dub inoogu soo noqonin walaaltinimada iyo isku duubnida iyo saaxiibtinimada in la ilaasho gabagabada Abuukar Carabi Leeyi waxa uu baaq dheer u soo jeediyay dhalinyarada Soomaaliland isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo sidoo kale abaartani baasanay ka taagan gudaha dalka Soomaaliland waxyaabaha muhiimka ee runtii aan soo jeedin waxaa kamid ah arintaas dhalinyaradana ka qayb qaato horumarka dalkeena iyo qarankeena ka socda nabadgelyadiisa horumarkiisa isbeddelka wanaagsan dalkeena ku tallaabsan karo arrinka dhalinyaradana ka qayb qaato qodobka labaad ee muhiimka aasaasiga waa dhalinyaradu waxaa kamid ah dhalinyaradu inay ku dadaasho aqoonta inay wax bartaan markasta bulshadeena iyo dhalinyaradeena wax barato dalkeena wuxuu gaari karaa isbeddel iyo nolol wanaagsan iyo mustaqbal kan imika aynu joogno mid ka fiican marka dhalinyaradeena in xagga aqoonta way isku filan karaan noloshooda meel u gaarsiin karaan dadkood bay ku filan karaan aqoontaana in culays la saaro waxaan kaloo aad u dhiirigelinayaa dhalinyaradu inay ka qayb gasho siyaasadda oo ku soo dhawaato oo waliba siyaasadda mid ka bedelan tii hore ee dadkii inaga horay ku jireen wax ka bedelan wanaagsan aan ku soo korino wa Khalid Bakayle foganada goxorta Star TV burco